dalka Japan qorax soo baxa qaarada Aasiya dal ay ka dhacan sanadkii in ka badan 1000 dhul gariir ku soo dhawaada macluumaad iyo warbixin ku saabsan waddanka Japan Japan waa dal jasiirada ah oo dhaca bariga fog ee qaarada Aasiya. Japan waa dalka kooban 6852 jasiiradood oo badankood aan la deganayn. Waxaana ugu waaweyn 4 jasiiradood ee kala ah Honshu, Hokkaido, Yushu, iyo Shikoku. Baaxadda dhulka uu ku fadhiyo dalka Japan waa 377,000 oo kilometer. Soomaaliya ayaana ka dhul ballaaran ku dhawaad 2 jeer. Tirada guud ee dadka Japan waa 127 milyan oo ruux, waana dalka 10-aad ee ugu dadka badan adduunka. Micnaha magaca Japan waa dhulkii qorax soo baxa, maadaama uu ku yaallo bariga fog ee qaaradda Aasiya. Japan waa dal aad u horumaray dad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo nolol ahaanba, wuxuuna ka mid yahay waddamada ay ku nool yihiin xirfadlayaasha ugu badan caalamka, kuwaas oo soo saara agabyo kala duwan. Japan waa mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan adduunka, sidoo kale waxay qayb ka tahay 7 dal ee ugu warshadaha iyo wax soo saarka badan adduunka ee loo yaqaano G7 iyo urur dhaqaale oo caalami ah. Japan waa dalka 3-aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, kaliya waxaa ka horreeya Mareykanka iyo Shiinaha. Dhaqaalaha guud ee dalka Japan waa in ka badan 5 triliyoon oo dollar, wuxuuna ku jiraa kaalinta 3-aad ee kala sarreynta dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale Japan waxay ka dhaqaale badan tahay 2 jeer in ka badan guud ahaan qaaradda Afrika. Sidoo kale dalka Japan wuxuu ka dhaqaale badan yahay isku darka waddamada UK iyo Faransa oo ka mid ah isla ururka G7. Dakhli sanadeed ka soo gala qofka Japaneska ah waa 44,000 oo dollar sanadkii. Dhanka qiimeynta horumarka aadanaha ee loo soo gaabiyay HDI, Japan waa dalka 17-aad ee ugu wanaagsan. Japan waxay leedahay shirkado badan oo tiknoolajiyadeed iyo ganacsi ah, sida shirkadaha Toyota, Nissan, Yokohama, Suzuki, Sonai, Panasonic iyo kuwa kale. Japan waa dalka 4-aad ee ugu wax dhoofinta badan adduunka, sidoo kale waa kan 4-aad ee wax soo dhoofsada. Dalkan Japan waa dalka 3-aad ee ugu badan ee soo saara baabuurta iyo qalabkooda. Sidoo kale Japan waxay leedahay shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta baabuurta iyo qalabkooda, waana shirkadda Toyota. Inta badan dadka dalka Japan waa kuwa aaminsan diinta Buddhismka, sidoo kale waxay leeyihiin ciyaaro iyo dhaqamo u gaar ah. Waa dad inta badan wax soo saar badan, kuwaas oo ka fekera samaynta shay cusub oo aan dunida hore loo samayn, sida robotyo u samaysan sida bini'aadamka oo kale, qalabyo ku shaqeynaya koronto casri ah, tareenno aad u dheereeya, iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale waa dad ka faa'iideysta kheyraadka badda ee ku jira dalkooda Japan. Cunto ahaan, dadka dalka Japan waxay dhaqan ahaan u leeyihiin inay cunaan cuntooyinka badda sida malayga. Sidoo kale waxay cunaan qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo bariiska. Dalkan Japan waxa uu ka soo kabsaday musiibadii nukleer ee ku habsatay intii uu socday dagaalkii 2-aad ee adduunka, kadib markii Mareykanku ku dhuftay bambooyin nukleer ah magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Japan, taasoo sababtay dhimashada kumanaan Japanees ah. Balse waxaas oo dhan waa kuwa laga soo gudbay dalkan Japan, maantana waa mid aad u horumarsan. Japan waxaa ku yaala in ka badan 2,000 oo warshadood, kuwaasoo qayb weyn ka qaata wax soo saarka dalka. Dalku wuxuu leeyahay boqortooyo la sharfo iyo ra'iisul wasaare hoggaamiya dowladda dalka. Dhanka kale, dalkan waxaa ka dhaca musiibooyin dabiici ah sida duufaano iyo dhulgariirro aad u xoogan, waxaana sanadkiiba dalkan ka dhaca in ka badan 1,500 dhulgariir. Japan waxay ka mid tahay dalalka ugu dalxiiska badan adduunka,
سند البنا وحاب وغدا دالحيسي الجارية لباتن مليون أو دالحيسي ودن كان وحاكويا له لباتن يلحقوا بعض وقديمة كواس وديوان قشن هايدا دالحيسك أدونك يا يونسكو عاصمة ودن كوا توكيو وانا مقالدة اودت كبادن وحانا كنول ان كبادن أفريتو مليون أوقف مقالوينك كلاية دالك وحاكمي ده مقالدة يكهوما أوساكا نغويا يسابورو وحان فيلا ياينا دهر أمقاسي دالك جبان مالحان إيدن أما أسكر لكن هادبا أقو جبان وحي لادهي إيدن آدو حوقن جبان وحي لادهي ملتاريك السقالة دي أقو حوقن دوني ده وانا دالك سيديدات إيه لعاكت أقو بادنكو بحشا إيدن مديسة دفاع دالك دالك جبان باريغا فوق إيقارد آسيا